بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيارته هذا النقل الصعوتا يكسر الوضع دا وضيال وربحين إن واحد إن ورك يوجد بيجي يوتيوب الصومالية إيو عالم كبا قد بدأ دا وضيال ورك إن ياتكم مغلي دونتان هدوا على إدمان وحاك من نقدنا تليه هر إذا ماذا ليو بوليس ك ديجان كصومالي جنرال محمد عبد موسر أيا كجوابي هذا الكيما تسيد وين براه بلشادة صومالي ذا أقب صدي أي كسو ياري أفايان كاتي بي الأفجة تاجو غيرنا أي أقبيل ذا صومالي ذا قار كميدا ساقو سوقا تييلي هاكو لمنين أطلوكا أحمارا ذا يتكريغا اسكو هايستان جواب تاليا موسر وين يلو ذاك إنها دوالا إدمان دين عكلا وراركو دم بيدة غالا ذا كسعونا يوغوي يدال كيتوبيا إيادو مغالا ديو مغالو ينكي أغبنا ديغان كأحمارا ذا لغو سورغي بندو دادكي أغبنانا آي كبراك عيان مغالو ينكا آي كسو وجهان يهين كوحاها تكريغا دغالك حوغن كوضا وغوي يدال كيتوبيا دينا عايو صوماليانا دا وضا يالوار هادا نسو غاليا ياشيغا يا انشان تا مامل قبلات اي سي وضا جير احرير كا اوغو جرين وسارة دا ماليا دا دولادا فدرال كا اي صوماليا قوضا بادا سي ايا كوا كلا ياد وار كينن كو مغلي دونتان هدوار لايدمو تاريخ دو حكو باگان تهاي صدن كا بيشا سي ديداد لبادا كون يالابي يالواتا كوانا هبين نمو اربعا اكو سو دا وضا يالوار كاسي اوفا فاسن haddii hore madaw wada yaal aynu ku soconno sida warkeenii hore baad ku maqleysan in afayanka jabhada TPLF gataajo redo wareysi dheer bixinayay ayaa soo qaaday hadallo markaasii asaga uu isku dayay in uu ka dhaadhiciyo dadka Soomaalida ama uu doonayo inuu isu tusiyo in uu wax wanaagsan u sheegayo laakiin mar walba la ogyahay in wax wanaag ah aysan TPLF iyo Ethiopia Soomaalida u haynin hadalkan uu yahay mid uu doonayo in uu si uun ugu calool jileecsado dadka Soomaalida awliba isaga oo si qaldan u isticmaalay oo kala qaybin haya Soomaalida oo aan Soomaalida ku deynin ee markaasii qabiil hoose oo ogaadeen ka tirsan soo qaatay oo Riya Cabdille iyo Beesha markaasii dhagaxbuur degta labadasi beelood si gaar u magac dhabay oo u leeyahay dhalinyaradina aysan ku dhimanin walqeyto oo ah meelaha ay Ahmar iyo Tigreega isku haystaan ama dhulka muranka uu ka jiro uuna markaas leeyahay ma doonayno in Soomaalida xabadeena ay ku dhacdo laakiin cidii dagaalka soo gasha xabadu in dhamaale waa uu ku dhacaysa waxaan idinku waanineynaa in ayna dhalinyaradiinu halkaasii aysan imanin wax dan ahan ugu ma jirto wax u galana ma jiro hadaba hadalkaas daawadayaal ku dheereen meeno faahfaahintiisa iyo danta uu kale yahay oo horey bay uga soo hadalay mid kale geetaajo reedha kaliye ma aha ee waxa sidani oo kale horey u adeegsaday رئيس الوزراء هو إيتوبيا دنتي ملا زناوي إيه وليبا أبي أحمد كان هادا هجامية إن دلك إيتوبيا أو أساقونا مالين أو تدباد حتى يسنك سووريجين لها عيسى إيه عنفر تاسي أو كالا قيبنتن إيه قبيل هوسي إن مجي عيسى اللاشيغو سيداني أو كالا أون إيه دونا إن هادا بدا وضيال هادا القاسي وحا كجوابي تليه هو إذا ماذا ليو بوليسك جنرال محمد عبد موسر وقرال هال كيسا كسو ديجي أن جنرال محمد عبد موسر أو قرال كوبان سو ديجي ساق أو كجوابي هادا القاسي أيا وحا ويلي جيتاجو هادي أي ويلش أغادين كورنتان walqeyta cidda aan garan haynin waa meeshan ama gobolka ay ku muransan yihiin axmaarada iyo tigreega ee dagaalkaba in uu sababay loo badin hayo walqeyta iyo homoraba homoran ayadu waa humeyra weeyaan oo waa magaalo ka tirsan gobolka tigreega gaar ahaan galbeedka ku taala waxa uu yiri marka jeneraalka waa haddii ay naqaado talaxumadii wiilasha tigreega ay ugu dhinteen ama ugu dhimanayeen qari jiqood shawli baraha iyo soo qaali dhagax aan daawadayaal qarij qood wad garanaysaa maanu maray waa buur iyaduna ka mid ah deegaanka Soomaalida gobolka Nuugab ku taala Shawli iyaduna waa meel uu buurtaasi aan ka mid ah aan baraha Amazon qaali dhagaxna waa dhinaca gobolka Jarmeel ka mid ah marka aan muhiimada jeneraalka hadalkiisan uu ugu jawaabayo waxa uu leeyahay waa hadii ay naqaado tala xumadii tigreega qaaday 27 sano ee la soo dhaafay markii Ethiopia ay ka arriminayeen ee ay iyaga wiilashooda ugu dhiman hayeen deegaanka
qaranka Soomaalida meelo kamid ama deegaanka oo dhanba iyaga oo la dirirahaya ururka ONLF oo ahaa gobnimadoon talaxumadii idin qaaday oo kale hadii ay naqaado ayaynu ku dhimanaynaa dhulkaasi hadalkaasina macnihiisa waa la wada fahmi karaa ayaan qabaa oo faahfaahin intaasii ka sii badan waxba ugama baahno maadaama Soomaalidu ay isku raacsan tahay si guud in aysan waxba dan ugu jirin in ay Itoobiyadaas islayn hayso ee dhulka iyo deegaanada isku layn hayso iyo xuduudaha in ay Soomaalidu u gurmato halkaas ay ka dagaalanto hadii xuduud la difaacayo annagaaba xuduudi leenagu haysta iyo waliba dhul ay Soomaalidu leedahay oo canfartu ay qabsatay halkaasiba innaga la inooga baahan yahay haddii Soomaali nahay ee si kastaba dawadayaal taliyaha sidaasi ayuu yiri hadalkana waa mid aad macquul u ah ee markaasina ay u muuqato maadaama asagu uusan mas'uul ka ahayn arrimaha hadii ciidan la geeyo iyo hadii kale ee taladiisa uun amal in uu soo gudbin hayo ay u muuqato sidaas aynu ku dhaafno dhinaca kale waqooyiga dalka Itoobiya wali dagaalo khalaad ayaa ka sii soconaya dagaaladani oo sidaynu ognahay u dhaxeeya militariga Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada deegaanada qaarkood iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ee TDF dagaaladu aad ayay u khalaad yihiin magaalada lagu magacaabo Waldiya oo ay soo ku soo dhawaadeen ciidamada Tigreega ayaa agagaarkeeda lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda dagaalo aad u khalaad ay ka sii soconayaan in mana aysan gacanta u gelin magaaladaasi ilaa iyo hadda ciidamada Tigreega waxay qaadeen sidaynu wararka u dambeeyay ku helayna weeraro dhinacyo badan leh si ay u go'doomiyaan magaalada Waldiyo dagaal culus ayaana ka socda meesha lagu magacaabo Gobyo oo u dhow Waldiya sida ay noo sheegeen dadka deegaanka TPLF waxa ay isku dayayaan oo ay doonayaan in ay gooyaan Waldiya afar waldo Ageedo iyo meelaha jidad oo markaasi isku xidha deegaanadaasi dirirtu ay ka socoto waxaana halkaasi la sheegay in ay doonayaan oo qorshuhu u yahay in ay go'doomiyaan Waldiyo iyo deegaanada kale ee magaalooyinka ku hareereysan jidad badan oo halkaasi mara si ay go'doon magaaladu ay u noqoto magaalada sidaynu horey u sheegnay ciidamada dawladdu ma joogaan waa ayna ka tageen oo agagaarkeeda ayay ku dagaalamahayaan oo dhulkaasi ayay ku sugan yihiin maamulkuna waa ay ka bixin laakiin dadka shacabka ah iyo waxaa saasi u sii badnayn oo maamul ah ayaa la sheegayaa in ay joogaan hadda magaalada waxaa la sheegay in korontadii iyo isgaarsiintiiba laga gooyay oo sidii dhulkaasi war lagaga helo ay adag tahay ee warkan hadda aad la wadaageyna waa intii aan isgaarsiinta la goynin xiriirdii aynu sameeynay waxyaabii aynu ka helnay hadda magaalada Waldiya iyo dhulkaas dirirtu ay ka socoto dhan waxaa la gooyay internetkii iyo korontadii iyo wixii oo dhawaa la gooyay dagaalkii ee soconhayay sanadii 2020kii dhamaadkeedii dawladdu sidani oo kale marka meesha ay TPLF qabsato ama ay ku soo dhawaato wali markay qabsato ayaa waxay jiraysay dawladdu korontada iyo isgaarsiinta haddana waa suurtagal maadaama oo laga jaray isgaarsiintii korontadiiba inay TPLF gacanta u gashay laakiin TPLF iyadu waxay dhinaceeda leedahay internet iyo isgaarsiin u gaar ah oo aysan dawladdu jari karin ayaga ayaa laga yaabaa haddii ay qabsadeen inay soo sheegaan laakiin la iyo hadda ma hayno xog ku aadan in ay qabsadeen oo ayagu ay soo gudbiyeen dhinaca kalena magaalooyinka ugu badnaa deegaanka xamaarada kamid ayaa lagu soo rogay bandow waxaaba ku jira magaalooyinka kuwa u dhow magaalada Addis Ababa oo ah magaalada Dabra Birhaan 300 ama 290 kilomitir ayaa la sheegay in ay u jirto magaalada Addis Ababa waana waagii hore dagaalku markuu soconayo meeshii ay gaadhay TPLF marka magaalooyinkan ayaa la sheegay in ay lagu soo rogay bandow oo Dabra Birhaan ay goob ka tahay Koboljo Sokoto Dibak oo dhamaantood ka wada tirsan gobolka Xamaarada waxaana la sheegay in gebi ahaanba deegaanka Xamaarada ama dhulka si uun ugu dhadhow meelaha dirirtu ay ka socoto lagu soo rogay bandow waxaana sii horreysay bandow sidani oo kale lagu soo rogay magaalooyinka Waldiya iyo Dhesa oo ayaguna xiga dhinaca hadda ay kooxda TPLF ka sii dagaalamayso 28-kii bishan ayaana lagu soo rogay bandowgaasi oo ahayd maalinnimadii daraato abaabul xoogan ayaa deegaanada Xamaarada ka socda oo la doonayo in looga hortago duulaanka kooxda TPLF ay ku soo qaaday deegaanka Xamaarada ama dirirta xoogan ee u dhaxaysa labada dhinac intaasina dawadayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno wararkii u dambeeyay dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya dhinacaas iyo dalka Soomaaliya 5 maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa war wada jir oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay xiriirkii u jareen wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada Soomaaliya
ee kala galmudug hirshabeelle koonfur galbeed jubbaland iyo puntland ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay in ay xiriirkii u jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee soomaaliya kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed waxa ay ku sheegeen in aanay wax wada shaqayn jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya ay ku soo laabanayso xayndaabka sharciga iyo fulinta heshiisyadii ay horay u galeen maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay jebisay heshiisyadii horay loo saxiixday oo kale ahaa lambar kow heshiiskii adis ababa ee sannadii 2019 lambar laba heshiiskii kismaayo ee sebtembar sannadii 2019 lambar saddex heshiiskii kambala ee diseembar sannadii 2019 lambar afar heshiiskii nairobi ee januwari sannadii 2020 lambar shan heshiiskii muqdisho ee ogost sannadii 2020 daawadayaal warkaasi ayay soo saareen iyaga oo sheegay in ay gabi ahaanba xidhiidhka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee soomaaliya dabcan xidhiidh u jariddani waa un mid iyadana dowladda sidoo kale ay ugu jarahayaan ma jirto wasaarad gaar ah sida aniga aan qabo oo xidhiidhka loo jari karo haddii maamul goboleedyadu ay sidaas isugu xidhmeen xilligii farmaajo waddanka uu hogaaminhayay maamul goboleedyadu way kala jabnaayeen hadda haddii hal dhinac isu raaceen waa khatarteeda shanta wasiir maaliyadeed ee maamul goboleedyada ayaa warkaasi si wada jir ah u soo saaray dabcan madaxdooda kalena waa ay isla og yihiin marka sidaasi ayay u soo saareen shanti maamul ba inay isku xidheen ayaad mudda iyadoo maamulada qaarkood waayihii u dambeeyeba dowladda etoobiya xidhiidho ay ka samaysteen warkeennina intaasi ayuu ku egyaa waxaa inoo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dacwadan hadda mucaaradka xisbiga mucaaradka ay geeyeen waxyaalo badan oo maaragtay ay ka cabanayaana jiro marka maxkamadda marka sida la ogyahay ama maxkamadaha ay u shaqeeyaan adduunka dhan caddeyntii haddii la horgeeyo iyo dacwadii haddii la horgeeyo si maaragtay oo guud ah ay u fiirin doonaan oo labada dhinacba kuwan jawaabto hadda waxaan hadda aan hayna waxaway dacwadii ay maaragtay qolada mucaaradka geeyeen jawaabtii ma hayna oo guddiga doorashada ama xisbiga maaragtay hadda lagu dhawaaqay inay ku guuleysteen doorashadii jawaabtoodii lama hayn marka hadda dacwadoodun baan hadda ka hadlaynaa laakiin maxkamadda hadda waxay fiirin doontaa isu garabdhigi doontaa dacwadii iyo jawaabtii iyo caddeymihii labada dhinacba ay keeneen marka dhinacan kale ee madaxweynaha dooranna waxaa laga sugayaa inay soo gudbiyaan dhinaca kale dacwadooda miya haa ayagan dacwadii inay soo gudbiyaana laga sugayaa maanta shalay ugu dambeysay sida dastuurka qoran in dacwada la geeyay maxkamadda maanta oo kale waxaa laga rabaa inay dacwadii ay gudbiyaan oo maaragtay qolooyinkii ka dacwoonayaan dacwadii u geeyaan ama maaragtay sida ayagana uga soo jawaabaan ayaga marka jawaabtooda waxay bilaabanaysaa berri afar berri haystaan inay dacwadii kaga soo jawaabaan marka sabtigay ku eg tahay inay dacwadooda kasoo jawaabaan kadib maaragtay qoladan kale dacwada geysay ayagana fursadaa la siin doonaa ay jawaabtii qolada la dacweeyey ay soo qoreen inay ayagana jawaab kale ka bixiyaan ama haddii waxyaalo qaar la sheegay ay maarat dib uso fursadaasay leeyihiin ayaga maadaama ay yihiin dadkii dacwada geeyey marka hadda jawaabtoodii aan sugaynaa siba maaratay guddiga doorashada oo maaragtay waxyaalo badan ayaga lagu eedeeyey inay maaragtay shucuucdii dastuurkii waddanka u taalay ayna raacin waxyaalo badan oo kale oo maaragtay technologigii ay maaragtay doorashada ku isticmaaleen oo kale inuu maaragtay uu ahayn maaragtay technology maaragtay safe ahaa marka maxaa laga filan karaa marka maxkamadda walaahi maxkamadda saash waxa weeyaan sida dadka badankood ama sharciga ku qoran ama dadka ay aada u sheegayaan waxa weeyaan laba mid unbay maaragtay maxkamadda noqon doontaa in dacwadii ay geeyeen xisbiga maaragtay mucaaradka iyo caddeymaha ay geeyaan inay maaragtay ay akhriyaan ay ku qancaan kadibna doorashadii dhacday 9 August sanadkan lagu dhawaaqay inay doorasho khalad ahayd oo doorasho kale dib doorasho cusub dib loogu noqdo midda kale maaragtay u taalla ee maaragtay raba inay maaragtay go-aankooda u noqon karaan waxa weeyaan in dacwadii la geeyey maxkamadda iyo caddeymihii wadatay ayna maaragtay ku qancin ama ay maaragtay ahayd waxyaalo yaryar oo maaragtay aanan saameyn ku lahayn maaragtay natiijadii
kasoo baxday maaragtay doorashada ee lagu dhawaaqay maaragtay ninka maaragtay la yiraahdo William Ruto. Marka haddii taas ay noqotaa marka doorasho kale ma jiraysa, waxay noqonaysaa maaragtay waxay dhihi doonaan doorashadii dhacday sagaalka maaragtay bisha sideedaad sanadkan inay doorasho sax ahayd oo si sharciga loo sameeyey, kadibna maaragtay ninka la yiraahdo William Ruto si saxa loo doortay toddoba beri kadib markay go-aankooda soo baxayna maaragtay in la dhaarin doono madaxweynaha cusub. Marka markaad fiirisid xaaladda waddanka ugu jiro, ma kula tahay in maxkamaddu ay soo saari karto go-aan ah in doorashada lagu celiyo ama natiijada doorashada ay dhahdo sax maahan? Haddii dacwada iyo caddeynta loo geeya ay ku qancaan, ma fiirin doonaan dhaqaale ahaan waddanka maxaa saameyn ku lahaan doonaa? Xaggaas uma maleynaa inay ka eegi doonaan, xagga sharciguunbay ka eegi doonaan doorashadii la sameeyey si saxnaa loo sameeyey mise ma loo sameyn. Marka sida hadda dacwada ay maaratay xisbiga mucaaradka ay geeyeen ku taallana waxa weeyaan waxay rabaan haddii maxkamadda ay la qaadato in doorasho si khalad lagu sameeyey, waxay rabaan in guddoomiyaha guddiga doorashada maaragta la yiraahdo Chebukati uu maaragtay uu noqdo maaragtay xilka laga saaro oo maaragtay weligii dambe xil maaragtay uu qabanin ay rabaan. Marka waxaa moodaa haddii taas ay la qaadato maxkamadda, waxay noqonaysaa maaragtay in guddoomiye kale loo sameeyo doorashada, haddana taasna waqti badanay qaadan lixdanka beriye maxkamadda maaragtay sharciga uu qorayay in doorasho kale lagu sameeyo uma saamixi doonto.